الله تعالى وبركاته kusoo dhawaada casharkeennii HTML oo inooga socday kanaalka Saac software. Casharadan waxaan ugu talagalay intaad fasaxa haysato ee guriga la iska jooga xanuunka coronavirus ama COVID-19 awgii lagu fasaxay inaad kaga faa'iidaysato kana daawato iyagoo taxanaa kanaalka Saac software. casharkeenan koowaad maanta waxa uu daaran yahay markaasi objectiveskii markaasi aynu ku qaadanaynay kooraskan HTML-ka. objectiveskeena haddaynu eegno introduction of HTML ayaynu ku qaadanay oo casharkani ka horreeyay. waxa kale oo aynu ka qaadanaynaa necessary HTML code oo maxay tahay code aan marnaba laga tegaynin markastoo aad project bilaabayso ugu horeynaya kuna bilaabayso ama hadda waxaad doonayso aad ku samaynayso HTML-ka. waa code-kani markasta important ama muhiim oo aan marnaba laga tegayn. waxaynu kaloo ku dhigan doonaa change background color ayaynu ku dhigan doonaa insha allahu tacaala sida background-kaaga aad u bedesho adoo isticmaalaya code HTML waxaynu kaloo ku dhigan doonaa header sida loo sameeyo ama maxay tahay qoraal header inaad samayso insha allahu tacaala macal background-kiisa aad bedeli karto header-kaasi oo ka bedeli karto qoraalka inta kale uu ku fadhiyo. waxaynu aynu ku dhigan doonaa paragraph sida loo qoro adoo isticmaalaya HTML code. waxaynu kaloo ku dhigan doonaa styleska ama maxay tahay tusaale ahaan farta sizekeeda inaad kordhin karto, inaad italic ka dhigi karto ama bold ka dhigi karto, iyo waxyaabaha kale ee lamida inaad ka bedeli karto qoraalkaagii aad doonto sizekeedii kordhin karto. hadduu picture yahayna widthkiisa iyo heightkiisa aad kordhin karto ama yarayn karto. styleskaas ayaynu isagana ku dhigan doonaa. comments sida loo sameeyo ayaynu ku dhigan doonaa. commentsku waxa weeye tusaale ahaan koodhkaaga ayaad raacsanaysaa comments si aad hadhow markuu koodhku farabato aad u garato inuu koodhkani waxa ahaa kana soo muuqanayn koodhkaasi kana soo muuqan maayo maxay ahayd markaad rangarayso HTML-kaaga mid ka soo muuqanaya maaha, laakiin marka koodh ahaan la gudagalo waxa weeye koodhka marka la gudagalo ayuunbaad ku garanaysaa inuu waxaani commenti ahaa koodhkaasina shaqada u qabanayay. waxaynu kaloo ku dhigan doonaa image sida loo soo geliyo adoo isticmaalaya HTML code. waxaynu kaloo ku dhigan doonaa audio sida loo soo geliyo ama media oo dhan. waxaynu kaloo ku dhigan doonaa video isagana sida loo soo geliyo. videoga kolley laba nooc ayaa loo soo geliyaa, mid markaad soo gelisaba automatic sufuraya oo isagu staraya, iyo mid maxay ahayday control oo aad adigu controli kartid. waxaynu kaloo ku dhigan doonaa linkiska sida loo sameeyo. hadduu yahay linki marka saa ugu dhufato YouTube-ki ku geynaya, ama linki marka ku dhufato website kale ku geynaya, ama linki markaad ku dhufato page kale ku geynaya, ama backup linki intaba sida loo sameeyo oo back maxay tahay macnaha markaasi linki dib kugu soo celinaya page-kaagii hore. waxaynu kaloo ku dhigan doonaa haddii waqtigu inoo saamaxo linki HTML and CSS. HTML-ka iyo CSS-ka mar waxaa jira maxay tahay HTML-ka iyo CSS-ka kala page ama kala code ayaa laga dhigi karaa. oo HTML-kana marka la save garaysanayo aad koodhkaaga qorto waxaad ku save garayn doontaa HTML. waxaad ku save garayn kartaa ama tusaale ahaan
namekii ama magacii maxay ahayd markaasi aad la jeclaatay adoo ka dambaysiin doona calaamadda uu computer kula fahmayo oo ah .html. CSS kana sidoo kale calaamadda aad project-gaagii aad rabtay ama maxay ahayd inaad ku save garayso iyo adoo ka dambaysiinaya .css. insha allahu tacaala kulley CSS na isagana concept ayaynu ka qaadan doonaa markaynu u baahano ama aynu gaadhno, laakiin HTML-ka ayaa inoo soo horeynaya. Markaasi HTML-ka iyo CSS-ka, HTML-ku waa koodhkii wax lagu dhex qorayay, CSS-ku se isagu waxa weeye structure-kii ama qaabkii ayuu qurxinaya, hadduu kala yahay, hadduu isu qurxin yahay, hadduu isu gaagaabin yahay. CSS-ku waa ka wax lagu qurxinayo, waxyaabaha loo soo gaabiyeyna dib ayaynu ka baran doonaa insha allahu tacaala. List data ayaynu ku dhigan doonaa insha allahu tacaala. Markaasi data la list garaynayo ayaynu ku dhigan doonaa. Selection ayaynu ku dhigan doonaa ama selection data ayaynu ku dhigan doonaa inagoo dooranayna maxay tahay xog. Text box ayaynu ku dhigan doonaa insha allahu tacaala oo la isticmaalo inta badan marka formiska la sameynayo ayaa text box-ka oo macnaha waa halkan tusaale ahaan yiraahdo geli username-kaaga ama password-kaaga halka qabanaysa aad gelinayso ayaa loo yaqaanaa text box. Radio box ayaa ka mid ah oo iyadana loo isticmaalo gender-ka, tusaale ahaan male ama female ayuu ku odhanayaa mid tig saar. Halkaasi ama tigta aad saaraysa haysa waxaa loo yaqaanaa radio box. Buttons-ka ayaa ka mid ah iyaguna maxay tahay tusaale ahaan xogti markaad buuxiso form-ka oo kale waa inaad odhan kartaa button kii aad ku dhufan kartaa ahaa save ama aad ku dhufan kartaa submit. Table-ka ayaa isaguna ka mid ah oo maxay tahay isaguna xog kaydiya ama lagu qoro. Form-ka ayaa ka mid ah insha allahu tacaala iyo wixii markaasi kale ay nagaga soo dibaxaba idil ahaanba kolley intii ugu muhiimsanayd objectives-keena intaas ayay noqon doonaan insha allahu tacaala. Dhammaanteedna waa wada dhigan doonaa hadduu waqtigu inoo saamaxo. Koodhkii asaasiga ahaa ama necessary koodhka markasta aan laga maarmayn maxay tahay la isticmaalaya project kastoo aad bilaabaysaa waa kan inaad markii hore aad tiraahdo calaamatullayaab docs type ama maxay tahay HTML, markaasina aad ku soo xidho tagiskii oo intaa sare ama HTML iyo intaa ka sarreysa waxay muujinaysaa inuu computer kula fahmo inuu waxan yahay HTML oo markaasi maxay tahay oo u fahmo ama u save gareeyo qaab HTML ah. Sidoo kale headkii ayaa ka mid ah oo maxay tahay waa inuu madax yeeshaa project-kaagu. Title-kii ayaa ka mid ah oo maxay tahay labada title iminka xaggan hore title ayaa ku yaala tags front title, tags lagu soo xidhay iyo halka dhaxo ku qoran tahay page title ay ku qoran tahay, kadibna parameter laga horumariyay title-kii ayaad ku aragtaa. Kaasi wuxuu ku cadeynayaa in wax kasta oo la fura la soo xidhayo. Tusaale ahaan haddaynu tagno qoraalka u sarreeya docs type-ka ay ku taalo HTML ayaa ka hooseeya, hoos u soo raac halka ugu hooseysa waxaad aragtaa HTML-kii oo parameter laga horreysiiyey. Macnaha waxa weeye halkaas sare uu ka furan yahay oo waa la furay, intan dhexe oo dhan waa lagu dhex qortay, kadib parameter-ka HTML-ka uu ka horeeyo waxa weeye HTML-kii ayaa halkaa laga soo xidhaa. Sidoo kale body-ga halkan sare waynu ka furanay, dabeedna maxay ahayd waxbaynu ku body-gii markaynu ku dhex aynu furanay halkan hoose ayaad ku aragtaa isagoo parameter ka horeeyo oo body-gaasi maxay tahay la soo xidhay. Macnaha haddaad aragto waxaas inuu parameter ka horeeyo waxa weeye markii hore waa la furtay wixii la doonayaa lagu dhex qortay kadib waa la soo xidhay. Macnaha parameter-kaas ka horeeya waxa weeye waa la soo xidhay maxay ahayd
tagiska la furay markii hore wax lagu dhex qortay. Waxaa kaloo kamid ah h1 oo heading ama head1. h1 ama headingkaasi wuxuu noqon karaa h1 ilaa h7 inta u dhaxaysa ayaa lagu sameeyaa koodhka html oo loo isticmaalaa. b before ben ayaad halkan ku aragtay iyaduna oo loo soo gaabiyey paragraph oo iyadana sidoo kale sidii buriga ama html-ka iyadana inta la furay wax lagu dhex qortay isla markaasina la soo xidhay. Haddaba docx type html-ka sidaan horeba kugu soo sharaxay waxa uu koodhkan inoo sheegayaa inuu yahay waxaan html oo computerka nala fahmi karo. Sidoo kale html-kana waxa uu qeexayaa nooca document-kan uu yahay ayaa isaguna u qeexayaa. Head-kuna waxa lagu dhex qoraa markaa title-ka document-ga si uu uga muuqdo web page-ka magaciisa marka la rangareeyo. Markaasi ayaa head-ka waxa lagu dhex qorayaa markaa html-ka sidaynu halkanba ku soo aragnay. Sidaynu halkan ku soo aragnay iminka kaasi waa headkii. Labada head title ayaa u dhaxeeya. Markaasi headkaasi title-ka waxa loogu talagalay headku inuu kala qaybiyo buriga waxaad ka qortay iyo title-kii project-gaaga. Title-kuna isaguna waxa lagu dhex qoraa title name-ka labada dhexdooda ama waxa lagu dhex qoraa title name labada dhexdooda. Macnaha title markaad qorto tag markaad furato aad title ku qorto tagi ku soo xidho page title-ka ayaa halkaa gelaya ama somali.com ha ahaado hadduu website yahay. Tusaale dhanka website-ka markaan ka eegayno ama ha ahaado burco.com ama ha ahaado bosaso.com ama ha ahaado wax alaale waxaad doonto haddaad ka dhigato. Kadib paragraph kadib tagiskii ayaad furaysaa dabeedna parameter oo ah macnaha ii soo xidh title-kaygii halkaas ayuu ku dhan yahay. Markaasi tusaale ahaan title haddaad furato intaad qoraalkan title name-kaaga ama page title-kaaga intaad qaadato kama dambaysiin kartid title-ka uu ka horeeyo parameter-ku sababtoo ah ma fahmayo computer-kaagii mana soo saarayo hadhow. Buriga ayaa isaguna kamid ah oo ah qaybta wax kasta lagu qorayo lagu dhex qoro. Wax kasta oo lagu dhex qorayna browser-ka kusoo bandhigmi doonta hadhow markaanu rangarayno. Head1 oo isaguna heading loo soo gaabiyey. h1 waxaa loo soo gaabiyey iyaduna head1 waxaana lagu dhex qoraa ciwaanka qoraalkaaga sidaad aragto iminka. This is a heading. Kani waa heading-kaygii ayaad leedahay. b before ben ayaa iyaduna kamid ah oo iyaduna loo soo gaabiyey paragraph. Waxaa loo soo gaabiyey paragraph waxaana lagu dhex qoraa qoraal kasta oo kamid ah web page-kaaga ama xogtii aad u baahanayd inaad halkaasi ku qorto ama uu ka mid noqdo project-kaaga ayaad paragraph-ka ku dhex qoraysaa. Web page-kaaga aadna rabto inuu ka soo muuqdo markaasi browser-ka dhexdiisa marka aan rangarayno. Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan casharkeenii koowaad ee html oo ay noo socday ayaamahan. Waxaanu qaadanay introduction-kiisii iyo casharkiisii koowaad oo kan ah maanta. Insha Allahu tacaala kulli waxaynu u geli doonaa practicalkiisana waxaan jecelahay inaad ila socoto software-ka sida loogu shubanayo igula shubato koodhkii aan qorana ayaad la qorto insha Allahu tacaala ilaa iyo intaynu ku dhammayn doono html-keena iyo CSS-keena oo iskaashanaya insha Allahu tacaala kuna dhisi doono website heer caalamiya insha Allahu tacaala ilaa iyo intaynu ka gaarayno intaynu website ku dhisno bahalkaasi aqoontiisa ama kooraska aqoontiisa inoo dhacdo website-na ku dhisno ilaa iyo intaynu ka soo gelinayno internet-ka oo aan meel kasta oo adduunka laga joogo website-kaasi laga soo booqan doono insha Allahu tacaala.
fadlan ha ka haysa dhicin. casharaduna siday isugu xigxigaan si aad u fahanto kooraska u daawo insha allahu tacaala. asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.